Islaami ummada muslimiinta meel kasto roogaan qaas ahaan koofur galbeed meel kasto ii roogto saddexda gobol iyo islaami een walaalayaal anigoo ah nabadoon abuukur maamuu abdiyow agoonka linka saw nabadoon awdhiid way siin sheegay ummada koofur galbeeday meel kasto isin roogtaan biyoogun wasaqa oo una hadda ka dhex jirna isin aragaaseen waa degmada Walaween degmada Gudaantiye waay maay banaanshi hataa ma degmada Gudaantiye waay sabiradaas isin aragteen waa haafado dhatiyo waay haafadoogiina dhilmaanyood waay in kooytay teesi ahaan sida teesiga wiibinta iyalkaana baabaeen biyoogi haafadoogaan oo kanagadooyaan bi meel indareera ma ah id ilaahay ma ogi id bin aadin wal ku qabada korta male waay codsada lahaayay wasaaradda caafimaadka een xildhibaane wasiire inka horooyo madaxweynaha koonfur galbeed Cabdiasiis Maxamed Xasan lafta gareen way kiin sheegaane ummadii ada shacabkii mas-uulka adu ku haayti oo deganaayti daafeed dhilmaanyo dhamaayoyd haddii linka tala galay reer daafeed inay habad iyo dhilmaanyo dhamaayto geega haddana waa inka darsameey godleedii oo misgooda mas-uuloosho ayaa iska furmeen dhib xoog leh ayaa daafeed ku jira waay codsadeeyay anigoo ah nabadoonkii degmada oo afka kiwaramaaw nabadoonada mas-uuliinta dhammaantii hadda qaarshoon dhinagay fidhiyaan oo aan wakiil ku aha waay kiin sheegee adii koonfur galbeed mas-uulku ah ilaaha mas-uulku ah reer daafeed idaaley oo kale haddii in waramaan in waliin qabadoo fadaayaan malaariyo baabi iyo hayte haddii biyoogaas tuman maalmood kale ka jiraan daacun waa ku dilaa ee degmada Walaween heer Walaween markii dhammaadaan lay walaaliin qabanay haddaa gacan qabasho in baahanyaan cudurka hortag lay leeyahay daaweyntiis liin dheeraadoba reer daafeed haddaa walqabasho in baahanyaan mudane madaxweyne waay kiin sheegaye daafeed oo dhan saasaa inka hareeroysanta haddana in biidaad si ka socdaan degmada Walaween ayaa kiin sheegaane marka degmadii la iska hoora lahaayey naftar sheeba haddii daacuun ku dilaawo ama malaari dad dhamaayo habadna qaar dhamaaya madaxweyne taas midna qabadaas waay koo codsadeeye mar koowaad iyo mar lamaad anoo kiwaramaaw codka nabadoonada degmada Walaween ama odayaasha dhaqanka kala duwan waay kiin sheegee inay degmada Walaween walqabasho in baahanto mas-uuloosho iyo guddeediyoba iska furameen guddeediya bii ku galeen ummaddii hadda sidaa baaba ka roogta malaariyo lala jiijiif biyoogu isin aragaaseen waa hal xaafad hadda wareegshay waay haddii walaalkal la ka wareegay loo 12 sa ku badan laga dareero fadaas mudane madaxweyne haddii aada mas-uulkii oo ummaddan indhaareed aada eto waay koo fadaanay adii wasaaradda caafimaadka iyo xildhibaaneeda iyo wasiirada sida inka dhaqsiyah badan deg gurmad deg liin hala degmada Walaween warkay intaasaas ki koobade biyoogu isan arag oo haytaan laba haafad isgalsho waay waa bari iyo hudurweyn intii aan dhacayto malgal koro xoolaha ki dhex jiraan aragteen marka kulli hadal hadda nabadoonka ba dhamaayi walwalba ilba kafad intii cudur iyo daacuun ku dhalalay shay walbaba waay liin baahnyaha ka hortag in la kasoo biyo ku daba tag hadhow hadii naga ta dhibshee waa kooye marka isanba arag oo haytaan urka iyo biyo iyo guryo si in shal hiriyin isanba arag oo haytaan walqabadka kulli dawladda maamulka koonfur galbeed xildhibaanada wasiirada madaxweynaha kulley isiin gudbiyoha in isaga aragteen walqabadka ilaahay ka sokow isaga la suunku baahanyay wabilaahi tawfiiq iyo hudur usoo iyo hudurwiini dhaxdiyo way waahe rafaad iyo ku jira gududkii bi galeen dadka beeraley waaye bogshow dhulku yaale way leen baahanyaa gurmad degdeg ah xaq nafaqa iyo xaq daawaba in la iskula daaro insha allah hadii uu odayaalsho inno sida nabadoonka in sheegi way ku jiree daafeed dhib wiin id alla idii shuqulki lato hay-ado ha nagadeen koonfur galbeed ha nagato meel alla meeli ummaddii fiirsid oo hayta dhong in si degdeg alisan gurmado fadaan odayaasha dhaqanka maamulka degmada way kormeerka soo biinay magaalada oo cabasho badan ku kooyta kadib markii roobab xoog le ka dhiyeen meelo badan bii galeen maanta markii oo kormeerkii kisaani way la kulugnay gudad oo maana oo bakaarka duuganayti oo bii galeen way kale la kulugnay musqulo oo dumin maana wasaqdii ka jirtay iyo biyoogii maana isdhexyaacayaan marka xoolo badan oo maana biyo ka dhex dhamadeen markii una fiirini meel way ku muuqatay maana wax waaye halisii badan iyo maana nuu ku muuqdaan oo la xiriirta maana wax waaye caafimaadka la xiriirto
wadooyinkii hatam ana hooy goosayaan ilmaha qaarshoom ana hooy hata walbarashadii iyo ku hakati hooy walnooyin ana hooy dhibaato xog lam ana kisugunto dhibaatadaas inii oo maana sida in ka dhaqsiyaha badan lusoon ku daar inta may baaq ugu jeediyeeyay wasaaradda caafimaadka wasaaradda caafimaadka koonfur galbeed iyo wasaaradda caafimaadka ee dawladda federaalka Soomaaliya si odayaalka dhaqanka in sheegan iyo nabadoonid qaar ku mid ah anoo ka hadalaa afka maamulka degmada Walaween anoo ah gudoomiye amniga gudoomiye xigeenka amniga degmada Walaween maanka baageeye hay'adu samafalka si degdeg ina sil deeran ma jiraa dalagii jiraan oo beero oo aan Walaween beer iyo tiirsnaayti dalagii beeran may qaaday biyo sanadkeen wiil mahad badan ay hadda horli maalinka tiro qowdo haye maalinka tii aan yaani hoobki duu haye marka maylin baahanya gargaar iyo gurmad degdeg ah si lisnin gudeedo ma in ka baagayay ma oo dawlad goboleedka koonfur galbeed in koodooyo madaxweynahayna Cabdi Aziz Maxamed Xasan lafta gareen iyo wasaaradda caafimaadka si degdeg inay soo markanay cooyin iyo wixii lamid ah si la deeyo Cabdi Qani Maxamed Xasan TV ga koonfur galbeed walaweyn.